اعتقاد النواظر من كراها، تقضى الناس جيلا بعد جيل وخلفت النجوم كما تراها، تقدم صاحب التوراة موسى ووقع في الخصار من افتراها، فقال رجاله وحي أتاه وقال الآخرون بل افتراها، وما حجي إلى أحجار بيت كأوس الخمر تشرب في ذراها، إذا رجع الحكيم إلى حجاه تهاون بالشرائع وازدراها. وحولي هل كان مشتري يا زحل، زحل واتقى ما حدك لدي المشتري واحدك الصومالي عشير كاعترا ذوي لبدا هدي حرير سحيسان ددك وح ايغا يهردده هبين كيبه كاكعيان بو قرونتي آدمه جيل بجيل بو راعي حدقين هالكودي بي تاغيهن هراي وحاو تاغي موسى او توراد وتي نكي ددك شاكتي توراد دين بي هاي تيرينة دد خسارة او بان ابورتي بي اهايان فقي ساكدن بي او وحي باو جيبت بي دهان قرنا وحاي دهان وابان موسى سمايستي guri dhagxan oo maka la yidhaahda xajkan u xajiyaay khamro la cabay waxba kama duwana ninka caqliga leh caqligiisa hadduu dib ugu noqdo tahaawana bisharaaici wasdaraaha diimuhu dhan waa fududaystaa waana xaqiraa wey ninka waa abulcala albucari nin baa u jawaabayo culimmada ka mid a hushucaradii ka mid a abu jacfar albajaa'i zawzani la yidhaahda caayo wuxuu yidhi kalbun cawaabi macarati nucmaani لما خلا عن ربقة الإيمان أمعرة النعمان ما أنجبت أخرجت منك معرة العميان وحيدي وحا أي باكسو عييبو يلي ماشي معرة لديه شري ربني النعمان يدقان مركي حرق جيز إيمانك إسلام نمضى وقورتي سكسيبي وهالك أسيدي أي باكسو عييبو وحانكو لها النعمان ماشا معرة الدكتاني waxba maydaan dharin buu yihi wax fiican maydaan dharin markaad kan soo saarteen indhoolkan qalbiga iyo iimaankaba indhahabala markaad soo saarteen ninkaasaa ka hadlay masaladan oo wuxuu yidhi yadun bikhamsi mi'iina casjadat hudiyat maa baaluhaa quticat fii rabci rubci dinaari taxakumun maa lanaa ila sukuuta canhu wanastajiiru mawlaana min annaari wuxuu yidhi gacan la yidhi 500 baa magtaadii tahay oo rubuc diinaar haddana loo goynayo taxakumun riwaayada qaarkood waxaa laga wariyaa tanaaqudun waraan isqaban kari weeyo inaan iska aamusno muuyo wax noo furan ma jiro ilaahu naar naga badbaadi markaa nin baa u jawaabayo wasaxiixu riwaayaadka marka laysku celceliyo imaamu shaafici kuwa sheegayaay waa khata umucala almucari baa ka dambeeyeyba ninka u jawaabay waa qaadigii mashhuurka ahaa ee qaadi lmaaliki qaadi cabdilwahaab baa wuxuu yihi qul lilmucari caarun ayumaa caari jahlu lfataawa wacarta wabituqaa caari cizu lamaanati aqlaaha waarkhasahaa dullu lkhayaanati fafam xikmat albaari qul lilmucari waxaad ku tidhaahdaa caarun ayumaa caari ceeb waxaa ahoo ceeb ugu filan jahlu lfataawa wacarta wabituqaa caari inaad jaahilna tahay alla kacabsi afkaaga aad ku haysatana aadan lahayn cizu lamaanati sharafta ammaanadu ay leedahay aqlaaha baa qaali gacanta ka dhigoo 500 gaarsiiyey wa arkhasahaa waxaa qiimo tiray dullulkhiyaaraati fafam waxaad fahantaa xikmat albaari alla xikmada meesha ku jirtee uu sheegay fahan xikmadaa qaadi cabdilwahaab uu tilmaamay nabigaa ishaaray calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi lacana allaahu saariqa yasraqu lbaydata fatuqyacu tacu yaduh wayasraqu lxabla fatuqtacu yadu xarig buu xadi lacanadii ha ku dhacdo xarig muxuu yahay xarig buu xadi oo saasuu sharafta isaga dili markaasaa gacantiisa la goyn ukun buu xadi bal ukun muxuu gacantiisa u khasaarin in waxa khasaariyay dulliga ay tahay qaar baa waxay yidhaahdeen shareecadiina islaamku nin tuuga wax yar xadayna gacan ha la gooyay tiri ninkii wax dhacay ee wax boobay ama bannaanka cad gaf intuu siiyey la cararayna hala gooyo mayna dhihin kuwanaaba waxay qaadeen ka culusiyo ka dembi badane kii dembiga yaraa maxaa loo gooyey shubhadaasina waa dhawaan maalin dhaweytaan aqriyayay iyadana waa mid qadiim oo qarnigii 5aad iyo qarnigii 4aad bay ku abtirsataa 1000 sano ka hor war la keenay buu ahaa wax cusub ma aha ciradood markay ka hadleen waxay yidhaahdeen waxani waa laba arrimood sideedaba boobka iyo dhacu nin laga tabaroon yahay buu gaar ku yahay dadkoo dhan ma saameeyo ninku nin uu ka tabaroon yahay buu boobaa ama dhacaa
saa darteed mushkiladu mushkilad mujtamac oo dhan wada haysata ma aha. midda labaad, badanaa wuxuu dhacaa meelaan maamul iyo kala dambeyn iyo awood dowladeedi ka jirin bay dhacdaayo waqti kasta iyo goob kasta ma dhacdo. tan saddexaadi, ninka waxbooba ee dhacay waa nin la arko, markhaatina waa loo heli karaa, wayaa tol ah iyo yaa islaamana waa la dhihi karaa, siyaabo badan baa laysaga dhicin karaa. ninka tuugaan laakiin waqtina kuma koobna, qofnana ma bariyo, caddayn iyo markhaatina looma helo. habeennimo iyo xilli qarsoon mudadaq soo dhahaayo, kii madaxdii buu xadi, oo kii qabiilka badnaa buu xadi, oo kii ciidanka lahaa buu xadi, oo wuxuu xadi xilli dowlad jirta iyo xilli la yahayba. nin wixiisii caddaysan kara oo xaq ku soo oogi kara oo meel u raaca garan karana ma laha. saa darteed bahashani waa ka khatar badan tahay bay yidhahdeen. dadkao dhan bay saameyn, waqti kastay dhici raad loo raacana ma laha. kuwan kale waqti kasta ma dhacaan, dadkao dhan nama saameeyaan, radcadoo loo raacana iyo meel layska celiyana way taqaanaa, adigu tuuga sa isaga celisaa alaabta oo maqan baad aragtay. saa darteed tuugadu waa dhaqan xumo aada, dhaqan xumo ummaddii oo dhanna khalkhal iyo nabadgelyadii iyo noloshii ciriiri gelisa wey. mar hadday sidaas tahay, ninkii markuu aaminkaa qof qaaliya buu ahaa, laakiin ri waliba shilalka isdhigtaan lagu gowracaaye halkuu isagu isdhigay weeye. watuqtacu yadu saariqi bithalaathati sharaaita, marka saddexaa sharti haddii la helo in la gooyaayo way fiican tahay, meel gacan laga gooyeyna tuugo ma saqajaanto. oto hore idinkaga sheekeynaya xalayo aan ilaa dukaamada dahabka ee furan baa dadku intay eegaan gacantoodana fiiriyaan buu horey isaga socdaa iska dhaqaaqahay, wuxuu yidhaahdaa walle wax lala yaabaa kugu dhici. hal waabaan weligay ku farxay qof gacan laga goynayo oon goobjoog ka ahaa, halkaa maalin baan ku farxay. maalinkaana qof dumaray ahayd waxa gacanta laga goynayay, aadna way u cabaaday. wax kale uguma farxine, tuugadii waxay la gaartay bil ramadaan bay ahayd oo la sooman yahay, meeshay wax ka xadayna masjidka nabiga ahay sallallahu calayhi waalihi wasalam, waxay xadayna dadkii soomanaa ee cumro iyo safar badan ka yimid baa masaajidka qaybtii dumarka ee dhex gasho iska seexday, manqaskan dahabka lagu gurana way wadatay. qof jiifo waxoogay kala daatay unbay dhag ka goosataa, masaajidkana kaamera uu leeyahay lagu ilaaliyo, kuwii meesha santarka ka ilaalinayay bay kaameradii qabatay islaanta oo intay soo kacdo oy kolba qof aada u jiifo raadsato oy ag fadhiisato aayar jaka siinays. dadku waa sooman yahay, qaarkood waa dad cumriya safar ku yimid, masaajidkii nabigay jiifaan salaad bay tukadeen, midna waa sugayaan. iyadana waxay shaqo u timid, safar bay ku timid, waddanka maynan ahayne, waxay usoo safartay kuwaa inay ka gurato. dad baa loo soo diray tiirasha masaajidka nabiga iyo way tirsan yihiin, mid waliba number buu leeyahay. dad rag waxaa jira haddaba aqawaad la yidhaahdo, aqawaadku waa qolyo afrikaanku ay dhoofiyeeno reerkoodu ilaahay ugu dhowaadeen oo raga oo dumarka iska dhex socda wey. reerkoodaa xubintii taranka iyagoo yaryar intay ka gooyeen bay kacbada ku waqfeen, guryo ay leeyihiin oo aqawaad baa la yidhahdaa. taariikh hore ay leeyihiin oo dhowr boqol oo sano ilaa shan boqol oo sano wax dhan way soo joogi jireen dadka xaramka saas oo afrikadan baa xaramka loo waqfaa, ilmahooda intay ka gooyaan bay xaramka u waqfaan. nimankaasaa loo diray si loogu hagayay loo hagayay baa iyadoo iska miyirlo oo wax guranaysa baa dhab la soo siiyey. markii lagu soo ogay qiratay xaddii laga oofinayay, markii naloo sheegay laga goynayay aan tagna, qisada naloo akhriyey, horta waan ku farxay taa in la gooyo maalinkaas, aadna way u cabaaday. marka qofkaas saasoo kaleeta ah in gacanta la gooyo allele waa muta midba mid bayba ka sii daran tahay. saa darteed hadduu rubucu diinaar xado qofkii waa laga goynayaa. lacagtu waxay ku gashaa dahabka labaatan diinaar bay zaka ku gashaa, halkii diinaari misuu u dhigmaa, boqolkii misuu uga dhigmaa, boqolkiiba labaatan soo boqolkiiba waxaan u malaynayaa boqolkiiba toban miya mise boqolkiiba shan, aad u yar wey lacag, aad u yar wey adu kun koo shilin hadduu xadaa qofku waa ku daayay, kun iyo laba kun iyo wax dhan hadduu xado qofkaasi waxa weeye xadda sharcigu gacanta in la gooyo wey.
mar hadday sidaas tahay shardi waxaa ahtay min xirzi midlihi, iyadoo kaleeta meesha lagu badbaadiyo xoolo waliba meel baa lagu badbaadiyaa, lacagta meel baa lagu ridaa, dharkana meel baa dhigaa, xoolaha nool meel baa lagu xareeyaa, gawaarida meel baa lagu ilaaliyaa. meeshii lagu ilaalin jiray, lagu xifdin jiray inuu kala baxo wey. hadduu lacag banaantaa la qaado ama gaari aan meeshii xeradii baakinada lasoo dhigin uu xado ama xoolo fuuftaan jira uu banaan ka xado, qofkaasoo kale looma qabto, waa la tacsiiri, waana laga dandhabi. laakiin haddii rabana waa la ganaaxi, intiin leego dhaqaalaa lagu ganaaxi, laakiin qofkaasi xaddu sariiqa looma gooyo. walidaalika nabigana calayhi isalaam waa kii yidhi ninkii been abuuran u yimaada oo isaga wixii afkiisa uu baahda ka cunaayay isagoo u baahan oo gaajaysan buu beer yimid, beertii buu galay oo iska gurtay oo afkiisa kaga cunay, waxse kama qaadanin, qofkaa dhib ma laha, waxna loo qabsan maayo. qofkii waxoogay jeebabka iyo bacaha iyo jawaanada ku ritana waa laga soo qaadi, waana la ganaaxi, waa la ciqaabi, laakiin gacan la goyn maayo. weli beertu meel bay ku taallaa, laakiin marka lasoo gooyo beerta oo meesha miraha lagu ilaaliya la isugu keene, jabiinka carabiga lagu yidhaahdo, halkaa ninkii ka xadan laakiin wuxuu yidhi oo tamaralmijanni rubucu dinaar ay gaartay, gacantaanu goynaynaa. markaasay xirzu midliha soo gaartay, intay geedka ku tiilay xirzu midliha maynan ahayn, laa milka lahu fii, xoolo aad leedahay adiga lagu goyn maayo, xoolaad wax ku leedahay, shirkad baad ahaydeen, nin baa shirkadii wax ka xaday, isna xooluhu wax ku leeyahay, qaybtiisun baa loo xisaabiye, wixii tacsiir iyo ta'diibna waa gaare, ninkan xooluhu wax ku leeyahay buu xaday, isna gacan la goyn maayo, si kalun baa loo ciqaabi. walaa shubhata, ay shubhata mulkina kuma laha, fii maali lmasruuqi minhu, cidda uu wax ka xadayna, cid hadduu baahan yahay uu wax ku yeelan lahaa ma aha. haddaad xoolihii aabbaha wax ka xado, haddaad maanta xoog weyday isagaad biil ku yeelan lahayd, ninkii xoolihii ilmihiisu xaday, anta wamaaluka liabiika, la isuma gooyo xoolaha saas oo kaleeta ah. waxaa kaloo yidhaahdaan qoftu baytulmaalka hadduu wax ka xado loo goyn maayo, hadduu waxu cuno waayo baytulmaalkii hantida dowladda yuu biil ku yeelan lahaa. shubhatu mulkin kaasay uga jeedaan. watuqtacu waa la gooyaa, see loo guray gacmaha marka, watuqtacu waa la gooyaa, yaduhu lyumnaa, gacanta midig, baa min mifsali lkuuci, kuuciya cumaacumta kala baxooda baa laga gooyaa. fain saraqa, hadduu xado thaaniyan, mar labaad, quticat, waa la goynayaa, rijluhu lyusraa, lugta bidix baa la goynayaa. fain saraqa thaalitan, mar saddexaad haddii uu xado, quticat yaduhu lyusraa, gacantii bidix baa la goynayaa. fain saraqa raabican, mid afraad hadduu xado, quticat rijluhu lyumna, lugtiisa midig baa la goynayaa. fain saraqa bacda daalika, afartiiba markii la gooyo hadduu xada kadib, cusira, waa la tacsiirayaa. waqiila yuqtalu, qiil waxaa layidhi waa la dilayaa. in sidaa loo gurayo oo gacanta midig laga bilaabo ilaa lugta bidix lagu dhammeeyaayay, masaladaa inkastoo ay muran kas ku soo arooray fuqahadu isku hayaan, laakiin xadiidu abi hurayra ku asaxay oo turuq badan leh, oo nabigu calayhi salaam uu yidhi haddii uu waxada qofka tuuga, faqtacuu yadahu, gacantiisa gooya, uma in saraqa faqtacuu rijlah, hadduu xada lugta gooya, uma in saraqa faqtacuu yadah, hadduu mar saddexaad xada gacantiisa kala gooya, mar afra hadduu xadana faqtacuu rijlah, lugta kala gooya. labadii lugood iyo labadii gacmoodba afartaa jeer in lagu kala goyn nabigayba ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam. waxaa kaloo qayb ka mida ka sugan tahay abuubakar radi allahu canhu waardaahu. abuubakar xilligiisii baa laba nin buu sadaqa inay soo ururiyaan u diray, mid baa isaga khaadimkiisii ahaa oo isaga kaag dhawaan jiray oo gacan yaro wahaan jiray. sadaqadii la ururinayay iyadoo xaggii lagu maqan yahay oo yaman la joogo buu xaday, sadaqadii buu xaday, maxkamadii baa la geeyo, gacantay goysay, uu soo cararay. ninkii oo maqan buu abuubakar u yimid, wuxuu yidhi war maxaa kugu dhacay? ninkaasi wuxuu yidhi ninkii baa sadaqadii darteed intii wax la waayey buu gacantay ii gooyey.
لعن الله من قطع يد هذا بي. إلهي لعنته كريده قف نينك قعنتي سقوي نيكي مال بوسكتشو غيو صلاة الليل بدن بوتوكان شري قرآن بواخره شري ودعيسان شري أبو بكر بامركة وصومره حلو شري والله ما ليلك هذا بليل سارق نكسر وتكن يا نتوغ وماك توغ هذين صلاة الليل ومسي وشيده اللي نكرة صلاة وهو قبنا يا وحبو إلى الله يسانا يا وحي شرتو شوه وينكي دنبه بحافظ وصدعي حافظ أسماء بنت عميس بو ألعاب كحلي مركب سوق وقي أسماء بنت عميس أسماء بنت عميس أبو بكر وش يكتي صلاة ملك التكية أبو بكر ذاتك غير وراء دعايا حلو أن الله صدعي ألعاب صلاة سنوال لحظية بلدها لغا ورقوا أنكي أركو ألعاب صلاة سنوال لحظة توب أن الله صدعي إستغي بعض مقلي وركي إمساج كوتشو غاي ركب وجبد ورمحل الله يدين صوت دعي اللهم عليك بمن بيت أهل البيت الصالح إله صوق وقفك ركب حالي ورده صوما بعض نقول ده ده بدال نكابري سيوا بها وارتوا يا أبو بكر واب مقلا اسمه الله هين أبو بكر نكنا الشيكة السوقين ألعبتي ونن وحكشا قي الدهب بيحيده نكو الذهب كان على عليا بعلامتي لو قرتي راتي وحين ورت اني با غداني شيد بالي وصوت احمر يدك يو نكي بري نكن اي كان اني نكن اي كانوا عليا كان كغتاي اسغي بالي هي وارم بيرو اي جرتا غزا ابو بكر رضي الله عنه وحو يري هل لغوي ولي نكن كعادة قالها لك قوي تونك حقائنك والله وحير إلهي حدود الشريعة يسمونك وزودك سقع دومني سكاية قانو لك صلاة روى تكنشري بيا توقظة توقظة عريق ونقاق لك أبو بكر وحير عنك حتى يدي وحائي قدرا هوارك وسهواري اللهم عليك بما يد أهل البيت الصالح حتى يدي صحابي قدرا مريد وسهواري هوارك وسهواري بابي يا برامو marka ninkaana gacanti kale la gooyisay ari waxay ka wariyay inuu dhig jiray walaa dhaafii ku jiray waaydayaan labada gacmood la wada gooyneen ninku gacan uu wax ku cuno oo ku istijeystaa loo soo reebo istijeedi iyo cunkiyo ninka bal waniga waxuun ha loo soo reebo saas uu dhig jiray beerada taasi waa gooyntaas ama min mifsal alku'i umaa umta in laga gooynayana nabiga ka sugantay calayhi salaatu wasalaam ولو معلقينتا قاركو الحديث كي كان قصده صفان عصر اينا اصيحن ومحمد بن عبيد الله العرزمن الى الله ومطلوك وكتشر وحاسوا حديث ابن عمر رضي الله عنه وارضاه انه يرى ان اليه النبي يا ابو بكر يا عمر يا عثمان با كانوا يقطعون السارق من المفصل حقا كان كالبحي كقوين شرين استاسوا ليه مركا لقوين يا مركا وحلقا يبنى دهان صلى الله فاها كالقاري ميسمي gacantaadan dib baa loo xiri tanna waxbaa lagu xiri halkan gacanta wixii baa meel kore lagu soo xiraa haddoo meel kore isagu xoog loogu soo xiri markaasaa la sii dayn tanaa si fiican u kala bixi markay kala baxdana jag baa laga siin horka wax iska sahlan weeye idinkuma daawadyada la goynayo ama gacantii baa meel kore ka dalbad ninkii daawaday tuugo ku degdegi maayo meeshaas intaana waa inta sharciga la rabo wey afartiiba haddii la gooyo see waxadi karaa siyaabo kale waxaad kale way jiraan soomaa maqal isaga hebel afartaba haddii la gooyo dawadu ku xagaa maqasha xado alaabta intuu ku fadhiistay dhehen koolo iyo gadaal intuu marsado oo ku fadhiista la kici karaa waxyaabaha lamidka wa qiila yuqtaru xadiis jaabir oo daciifa ku sugnan oo bayhaqi iyo keyrka ay wariyeen in la dilayo ibnu cabdilbaryana waxay leeyihin xadiidka munkarun laa asla lahu meel loo raaca nusuusta ma laho رجع حين وحين تري ويا حديث كاسي بياق من حديث جابر وكوريي رضي الله عنه وأرضاه هل كاسن كدين دونا بسلام قطاع وطريق ور بضم بيوب عن تهايو مع المد ويتو بهذا هذا اللي شاك شاك ترتي مرك حوم كذا الشرع يا وحوي بيان إرادة وبان الله أعلم سبحانك الله وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
صلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فصل وحسوكرنا فصل كمؤلف وكغاه الله وحل إرادة قطع الطريق من قطاع الطريق وشيدك قوية وشيدك قوية السمية أما حد النوع الله يقال أنه فقه الشريعة أنه حد الحرابة مثلا استغوا أقسامت حدودا بوكها اللي لكن سي علماء أنه بليهين أما قفك محاربك اللي يرادو أما وحا حد الحرابة اللي يرادو مركا لقها اللي وحي يرادو وقفك استا وتلمامها صوص على لقها اللي تلمامه وحا لا يسكر عسان يهي يا وحا لا يسكر هيا ويسكر جران مركا كبات قفك وقف مكلفة والمسبي وعرورنا معها قفوا علىنا ومسكحنا اللي وقتشير ومير كيسية ومان كيسو لمن يهينا معها شرطي الله بعد وحيليه قفوا علىنا وقف ملتزم أيهي كل ملتزم أن يكون ملتزما من نهر الالتزام مركا اللي يرى هذا دين كنقا موي وقف دينتا هي شريعة إسلامك مامر كاذية لقا كيدا هوسجوغا إنو يهي ويحكام تهدو قباتوي دادكاسي والا وقا يبط مسلمين تولا مانتود حكام تهدو شريعة وي قباتا قالتنا والا وقا يبط قيبوا الدنبيين مسلمين تلنر وقاعدة ذو أيتهي لهم ما لنا وعليهم ما علينا أنا غان اسكو حكمنا يا مسلمين أهان كوارك نقا كي وهو جانسا كشريعة إسلامك ما دام إمام الدولة يا نظام الإسلام كو سنوريهين بي أوغولادين إن يوهو جانسا ما نحكمت الشريعة لو وضع قول الله اسكو قوانا يا مركي للي هي أن يكون ملتزما بأحكام الإسلام قسمها مؤمن يا هي وإنه أما مسلم يا هي أما وقف ذنبي ومسلمين تلنا الله معمول كودية هجان كودة إن يستغن الدفاعان إسنا ضدك النبات كلنا لعضو هجان كودة وأقبلي حكم كودة قف أقبلي وي وحاسد حاضر الشرطي قال لقى الربا محاحر حرابة مركا إيمان إيسو قفك إن لوسو قرمان كرين بعيدا عن الغوث إن قرم ديسو قاري كرين صدح ذا مركا لهلا باقيبة المامكا لعلمة يسكوها يان إنو قفكا حرابة السمين يهوبيسن يهي مقصب با علمة قار باقبة لكن فقادة شافعية مقبان ووحيين حتى هدي وحوق يفعل عديك سنة يو أما ننقع ميه سوى توبران ويهي وكارتا يكوف ويوحلا ميدا استعمالا يا دنين هوبيسن كما دوانا كوح فريهانا هاديهين وضاك قفك مركي السوق قاران عن أبا السمينين وضلك مركابا لغا يا أما سكا لو توابرا معنى هبك وحمد دوريس نوان توابرين وتوري واتا نين توابران وبودا يو وغاها سنعفنا يا كخطرزا وكي توري دي فلاب وران كواتيبا كتوريا صادرت الفقهاء الشافعية وهو الأصح سلاحي هب إنو وتشرطي معها ندى الله بعض يلا يسكوها يروحاوه يا مغالة قويه دي بنان كذا فقهاء المشافعية دي ورسيلة الصحيحة شرطي معها مغالة الدباد دي هنا يتاعي المغالة قويه دي نروا نقوم كرتا هدو مغالة قويه دي بوب إيا دعه بيسان إيا حوق داد كيان لوسو قرمان كرين كساميه أما داد كلها أيو أما دومر كوكو فصادو ضد كاسين حرابة حديد بيقاغن أيام البعيد عن الغوث وحل وجهه ذا إن أنقفك اللوسو قرمان كارين صواب ربا كيني كرا إنه ضدك كفوك يهيبا كيني كرتو قفك مقالة الدولات كارية مال علا اللو يستاري أما مقالة قوليه ذا مال لوقون لغا بسو قاري كارين لغو هلي وما رعب لغو وارتصده وحادعي كرتا ضدك بأينين قرمان كارينو أي كعب صنعيان أما الدولة دي بوليس كيوها وكعب صنعيو
goorta marka lagu kala tago goobta maahan ee ka hor maba iman karaan, amaba dadkii kalaa cabsanaya oo reerkii iyo dadkiiba intii la gabagabeeyey oo wax awoodooda ka baxsan loo qaatay, baaban qof qofka daaya dhihi karaba jirin. Waa niman xoog iyo awood sheegtay wey. Calaa kulli xaal, saddexda arrimood, inuu qof axkaamta islaamku ay qabato uu yahay, inuu qofku mukallaf yahay, qof qofkana laga dhicin karin oo xilliga uu falka fulinayo ama aan looba dhoweyn ama aan tabar iyo taagba loo hayn in laga dhiciyo, intaa inuu yahay haddii la helo waxaa la yidhaahdaa almuxaaribu ama qaaticu ariiq ama qaaticu ariiqi baa la yidhaahdaa. Intaa midkii la helaba waxaa qabata xaddulxiraaba. Xaddulxiraabana waa jaraa'imta iyo dunuubta waaweyn, dunuubta iyo jaraa'imta waaweyn ee cuquubaadka adag mudan weeye. Kitaabkuna waa sheegay, sunnada nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu sheetameeyey, wuu fuliyey. Fuqahada muslimtana min xaysu aljumla duuduub ahaan way ku ijmaaceen, amuran iyo khilaaf kama taagna. ilaahina inamaa jazaa'u aladiina yuxaaribuuna allaha wa rasuulahu wayascawna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqaطaca aydiihim waarjuluhum min khilaafi aw yunfaw min alard. Afartaa arrimood mid in lagu sameeyo weeye. Xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam qolyo soo islaamay oo waxoogay xanuun caloosha ah hayay oo min cukalin aw curaynata ah, curaniyiin bayna riwaayad ku badan yihiin intaan arkay, waa kii halaha geela caanahooda iyo kaadidooda isku soo daweeya la yidhi. Goortay caafimaadeen bay ninkii la joogayna direen, geelina kaxaysteen, geelina waa dhaceen, ninkiina waa dileen. Nimankii lasoo dhaweeyey nabi waxasan qayladhaantii markaa u timid, waa kii ciidan laga dabadiray, waana lasoo qabqabtay, isdhaafna waa loo gooyey. Ninkana masaabiir bay indhaha kala dhaceen, indhaha masaabiir lagala dhacay. Buuraha madiine ee xarada ee dhagax madowga ah oo kulul baa intii la dhigay, waa biyo nasiyasay u lahaayeen, biyihiina loo diiday way halkay ku nafbaxeen. Qisada xadiidka Anas baa warinaya oo fi saxaaxi buu ku yaallaa. Anas waa ku qisada maalin xajaaj baa weydiiyey, wuxuu yihi Anas ibnu maaligow, ciqaabta ugu adag ee nebi maxamed dad ciqaabay maxay ahayd sallallahu calayhi waali wasalam? Kaasuu tanu sheegay, haddaad wax fiican ii sheegtay buu. Markaa waa kii Anas ay dad canaanteen ay yidhaahdeen, war ninka dadka rabay xadiidka maxaa lagu sheegtay? Hadduu dadka indhaha masaabiir kala wada dhacaya dadka xajaaj ay taqiineen buu ahaa. Calaa kulli xaal, qofkii arrintaas sameeya, si kale haddaan u dhigno, isbaaruu dhigtay, dadkuba jireed gooyo ku sameeyey, dadkiibu xoog ku baaday, ama dadku u laayaa, ama xoolaha keliya uu ka qaataa, ama labadaba waa isku daraa, ama waa cabsiyaa. Hadduu rabana kufsi waa ku daraa mararka qaarkood hadduu doono. Hal mid oo ka mid a hadduu sameeyo, ama qof keligii ha noqdo, ama koox is urursatay ha noqdaane, hadday dadka jidadka isbaaro u dhigtaan, ama magac weyn ha noqdo oo suldaan ha nahaado, ama reerka ninkaaba qabiil ha u noqdo, ama yaanu noqone, qolada qutaacu ariiq baa la yidhaahdaa, marad ay muslimiin sheeganayaan. Marka qutaacu ariiqi iyo nimanka muxaaribiinta la yidhaahdo xadda laga kan lagu sheegay, ama magaalada gudaheeda ama banaankeeda, ama dhacaya boobka hubaysan bay sameeyeen, waxaan haddii lasoo qabto waqutaacu ariiqi, kuwa jidadka gooya, calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood bay noqdaan. Mid walibana ciqaab gaaray leedahay. Kow, in qataluu, hadday dadka laayaan, walam ya'khudu lmaala, xoolana aanay qaadanin, qutiluu, waa lalaynayaa, oo dilkii dil baa loogu jazaynayaa. Fa in qataluu, hadday dadka laayaan oo waakhadu lmaala, xoolihiina qaataan ay ka dhacaan, qutiluu, waa lalaynayaa, wasulibuu, waa la daldalayaa, oo tiyagoo meydahoo la diray bay saddex maalmood tiir iyo meel koro oo lagu arkay magaalada bartankeeda baa lagu xirayaa, haddaanay isbedelin saddex maalmood kadib baa la aasayaa. Wa in akhadu lmaala, xoolihii hadday qaataan,
oo walam yaqtuluu waxba aanay laynin, tuqaacu aydiihim gacmahoodaa la goyn, iyo waarjuluhum lugahooda min khilaafin isdhaaf iyo isweydaar baa loo goyn. fain akhaafuu sabiila, jidka hadday cabsiyaan oy dadka unfajiyaan oy ka nixiyaan, walam yaakhuduu maalan xoolo aanay dhicin, ama iyagoo weli dhicin baaba lasoo qabtay, walam yaqtuluu aan waxnana dilin, xubisuu waa la xirxirayaa, wa cusiruu waa la tacsiiriyo, ganaax iyo garaac kii loo garto baa lagu samayna. wa sidan cumuuman waa jamhuurta fuqahadu sida ay qabaan. aayadda qur-aankiihi aada uguma cadda sidaa qaabka in loogu qaybinayo, laakiin ilahi subxaana wa tacaala maadaama uu yidhi innamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha wa rasuulahu wayascawna fi lardi fasaada, kuwa ilaahay rasuulkiisa la dagaalama dhulkana fasaadiyo oo fasaadkoodii iyo dhibtooda laga joogi waayo oo laga harsan waayo laga socdaali waayo, jazahoodii iyo abaalkoodu haddii lasoo qabto, an yuqataluu kow in la laayo, ow yusallabuu ama la dardalo, ow tuqaaca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin ama lugahooda iyo gacmahooda isweydaar loo gooyo, ow yunfow min alardi ama dhulka laga cayriyo oo la masaafuriyo ama la xirxiro, taa weeye jazahoodu. xarafka ow la yidhaahdo ee aayaddan ku jira ayay culimmadu isku qabsadeen, owdan ma tartiib bay faa'iide xukumka xaalaadka kala duwan guud ahaan in loo caddeeyo un baa loogu talagalay, mise owdan waa tii takhyiirka ahayd ee kala doorashada faa'iideynaysay. jamhuurta fuqahadu waxay u badan yihiin owdan inayna takhyiir ahayn, ee libayaani alxukmi ay tahay. markay arrintaa dood ka dhiibanayeen gartooda, laba arrimood baa caddaynaya bay yidhaahdeen, qaarkoodna saddex bay ka dhigeen. waxay yidhahdeen labada arrimood, midda koowaadi ee arrinta aada ku garanaysa inayna tartiib ahayn qaacidada shariicada baa waa takhyiir, haddii la yidhaahdo qaacidatu lcuquubati fi shariicati buu macnahaasi ka hor imanayaa takhyiirka, oo see hoga hor imanayaa. waxay yidhaahdeen laba arrimood baan idinka tusno. ilaahay wuxuu yihi wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha, xumaa qofkii sameeya xumo iyada lamid oo u dhiganta baa lagu abaalgudayaa. haddii qofkii dadka uu cabsiiyo oo keliya ha la dilo, hadduu dadka laayana ha la xiro, ha la masaafuriyo, khiyaar u yeelo. waxay dhaheen sayi'atu mithluha maaha, nin dadka laayay haddaan dhinaada afartaa kala dooro, ninkii xaakimka ah wuxuu iska xukumi karaa ninkii dadka laayayna inuu xiro, ninkii dadka yar cabsiiyey keliyana uu dilo daldalo. sayi'atu mithluha marka maaha cuquubada iyo dembiga uu qofku galay inay isu dhigmaan baa la rabaa, haddaan takhyiir nidhaahnana inayna isu dhigmin baa ka soo baxaysa. dhinaca labaad in idinka tusayna waxaa weeyaan bay yidhaahdeen, curfiga shariicada iyo caqaacidada cuquubaadka, markastoo dembigu weynaado cuquubadu inay weynaato wey. saa darteed dembiyada la sheegay halkan ay geli karaan dadku way kala fudud yihiin, say u kala fudud yihiin inay u kala ciqaab fududaadaan wey. saa darteed ninkii xoolaha qaatay dadkana laayay la ciqaab ma noqon karo, nimaan xoolana qaadanin dadna laynin, laakiin waxoogaa yar cabsiiyey. qaacida shariicada axkaamteedo dhanna marka u noqonno cuquubada kaamilka ah, jariima kaamilaa lagu fuliyaa, laakiin jariimada naaqisadaa cuquuba naaqisa yeelataa. saa darteed takhyiir haddaan nidhaahno waxaa ka dhalan qudaad iyo xukaamta qaarkood inay jariimadii naaqisada ahayd cuquuba kaamila saaraan bay khiyaar u yeelanayaan oo aanay ku dambaabaynin, haddee markaa iyaga dan iyo maslaxo ula muuqato, taasi qawaacidda sharcigana ka fog, mafhuumka caqliga ee nadarka maslaxada eegayana waa ka fog yahay bay yidhahdeen labada arrimood. midda labaad waxay yidhaahdeen, qaacidda sharciga waxaan ka barannay axkaamta hal siyaa ku soo aroorta ee takhyiirka ah qofka khiyaar lag siiyaay waa haddii waxa keenay isku sabab waaxida hadday tahay. dhammaan axkaamta takhyiirka ee qaacidada tan aan isku hayno maahane sabab waaxida inay wada yeelato
bay axkaamtu takhyiir ku noqon kartaa. waxay leedahay kafaarada fiiri, kafaarat اlyamiin, inuu qofkii dhaartii jebiyey baa sabab ah. sidaa darteed اطcaamu casharaةi masaakiina min awsati ma tucimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba, saddexdaa khiyaarka loo kala siiyey sababkiiyo jariimadii iyo dembigii waaxid weeyo, dhaartii buu qofkii jebiyey wey yidhaahdeen. laakiin haddii sababku mukhtalif yahay oo asbaabtu kala duwan tahay, nin dad cabsiiyey keliya iyo nin dad laayay keliya iyo nin xoolo keliya qaata iyo nin intaba isku daray, asbaabta cuquubada waajibisay isku mid ma aha. mar haddayna asbaabtu waaxid ahayn, qaacidada shariicadu takhyiir ma gelisa bay yidhaahdeen. saas darteed awdani warka isku soo ururiyo litakhyiiri ma aha. qolo arrin saddexaad ku dartayoo arrintaa hor labaad, horta iyagoo tilmaamaya waxay yidhaahdeen inay litartiibi tahay waxaan ku garannay oo kaleeto, cuquubaadku aayadda sheegtay say u kala adkaayeen baa loo soo kala horumariyey. cuquubaadka aan tartiibka lahaydna qaacidada sharcigu allakhaf allakhaf bay hormarisaa. amaar alaa taraa kafaarat alyamiin sow ma aragtid, اطcaamu casharati masaakiin aw fuud baa lasoo hormariyey, aw taxriiru raqabatin ugu culusna gadaal baa la mariyey. tan laakiin tii u adkayd baa laga bilaabayoo an yuqataluu baa laga bilaabay. saa darteed tartiibkan say u kala adkayd loo kala hormariyey macnuu ku fadhiyaa saa inay u kala horeynayso, jarimadu say u kala weyn tahay loo mudanayo. waxay ku soo gebagabeeyeen qoladii xataa tiri takhyiir weeye, qawaaciddii sharciga markay arkeen waa takhyiirkii waa ku ekaan waayeen, oo waxay yidhaahdeen waa takhyiir, laakiin hadduu qofku wax dilo ninka xaakimka ah khiyaarkiisu ma aha inuu ow yunfow min alardi ku dabaqo. qatli iyo salbi inuu ugu daro labadaasuu kala dooran, daliilkuleh kuwa waa la kala dooran karaa, ka kalena takhyiirka awdu kuma jirtana meesha ma yaallay dhaheen. soo halkaa kama aragtaan bay dhaheen qoladii takhyiir weeyana tiri xaataa inay takhyiirkii ku ekaan waayeen. sidaasay jamhuurta fuqahadu qabaano qaafkaasuu ku saleeyey mualifku raximahu llahu tacaala iyo madhabka aimada shaaficiya raxmat ullaahi calayhim. haddaba dadkii sidaa yeelay sidaasaa loo ciqaabi, ciqaabtaasna waa ciqaab rabbaaniya. ciqaabtaasi ma dhici kartaa? ma laga yaabaa dembigaa inuu ka dhaco? haa, wuxuu kaga dhici karaa dembiga hadday iyagu iskeenaan oo lasoo qabqabanin, goortay cabsadaan in la raadinna ay arkaan, hadday iyaguise soo riboot gareeyaan oo iskeenaan, arrintii way ka dhacaysaa. ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi marka aayadda u dhameeyey, ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim faclamuu ana allaha gafuru raxiim, ogaada ilaahay waa dembi dhaafaa quwii iskeena. haddaba hadday iskeenaan buu ka hadlo, wuxuu yidhi waman taaba, qofkii towbad keenoo minhum dadkaa ka mida jidadgooyada samaynayey ama bawkiya dhaca samaynayey qabla alqudrati calayhi, inta aan la qabaneen la awoodin ee gacanta lagu soo dhigin isagu iskeena ka soo noqda, saqatat canhu waxaa ka dhacda alxuduudu, xuduuddii xaqay rabbaaniga ahaa ee caamka ahaa ee sidaaha loola macaamilahaa way ka dhici. wawkhida waxaa loo qabanayaa bilxuquuqi, xuquuq wixii uu galay, hadduu xoolo dhacayna xoolihii baa laga dandhabi, haddii uu dan laayeyna qisaas iyo dadkii dadka lahaa iyo maginay ku cafiyaan baabkii jinaayaadka iyo xuduuday geli, hadduu uu sameeyey zina iyo kufsi sameeyeyna xaddu zaanii baa lala aadiyo, inuu muxsan yahay oo dhagax yahay iyo in kale oo boqol jeedal iyo sanad masaafurisa uu yahay, baabul xuduud sidii qof caadi oo dembiga galay baa loola dhaqmi. laakiin waxay ahayd haddii lasoo qabto in tallaabo laga qaado, horta xaddaa lagu fuliyo, wixii xoolo iyo qisaasa ku maqanna markaa kadib loo raacday ahayd, xaddii baa ka dhici. ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim faclamuu ana allaha gafuur raxiim wey. marka masaladaasi intaasi wuxuu kaga baxay mualifku raximahu llahu tacaala baabu lxiraaba, innagana waa inugu badan tahay in sidaa la yeelana way haboon tahay oo way fiican tahay. kuwii u horeeyey markaa waxaan xasuustaa wararka intaan kala soconno, mid kuwi iyo labadii, mid iyo labadii ugu horeysay marka la fuliyey waddankii ka gees ka gees dadku gawaaridooday raacaanoo cidna dariiqa uma gasha, marmar un tuugaa maahane,
nin walibana hal maalin baa waxaa la yidhi qolo marka lagu fuliyey baa xabar iyo kismaayinta u dhaxaysay niman ka warramayay hal maalin baa wax taagan la waayay dhaheed hadda cuquubadu sokaan horey usoo sheegnay hadafkeedu intaa wey hal qolana dharbaaxaha ku dhacdo inta kalena duurka ha kala galaano meel ay cag iyo jaan iyo ceeb dhigeen ha la waayo dadku markaa nabad iyo raaxaha ku maraano dariiqa meeshay rabaan ha baryaan dariiqa meeshay rabaan ha ku nastaan dariiqa jidka xilligay rabaan habeen iyo maalin ha socdaan nin welibana markuu isdhaqaaq is yidhaahdo ha yidhahdo alleelaha meel unbaa bud inta lagaaga soo dhaho unbaa dharbaaxadii rag iyo hebel iyo hebel ku dhacday kugu dhici kuwaasoo kaleeto xataa hadduu kaaba qabiil yahay inta la gooyo oo la dilo isagoo daldalan oo meyd oo intii la kanfay lagu tukaday saddex maalmood magaalada bartankeeda iyo faras magaalaha ama halka jidadka isgoysyada wadooyinka in lagu daldalo oo lagu xiro dan baa ku jirta ummaddii neefsan weyday ee jid mari weyday ee lacag u hari weyday ee nafteedii u badbaadi weyday baa kaga badbaadi ummaddu hadday ka badbaado marka horeba ninkani isagu isaga naftiisa inuu dhintuba diyaar u ahaayo dadka wax dhacayo intay isxabadayaan ina la tagtuba ku talagalay isagoo horta ha dhinto ha tago inta ka dambaysana nakaala min allaahi weeye cashir iyo waayaha u noqdo hal masalaan ku daraynaa ama laba masalo baabu lxiraaba labada masalo midii waxaa weeye waxaa jira dadku koox weeye qolana falkay fuliyaan qolana difaac bay ku jiraan waxaa la yidhahdaa qayb waa mubaashir qaybna waxay u yaqaanaan carab iyo culimmada fuqahada kutabtooda waxaad ku arkay arradu mar way hoos dhigaan raado arridu bay yidhaahdaan kuwa difaaca ku jira markii hawsha la fulinayo hadde sidii meesha layskuma wada dhoobo dhabarjabiniya qof gadaal kaga yimaada waa laga baqaa qaybna hawshay fuliyaan qaybna hareerihiiyo meelaha difaaca bay istaagaan oo qoladan ay waardeeyaan mubaashirka iyo ridigu cinda jamhuuri ahli lcilmi isku mid wey isku sibaa loola dhaqmayaa saas darteed ridigu macnahaad moodaysaan ha u qaadan nina keliya ninka difaaca jooga ninka u jooga ee u dooda ninka u dooda ee duqa meesha ka ahay ku hoos dhool yihiin ay qayb wax uga keenaanna waa min arid iyo isna dil iyo daldal wey si aan qofnaba meel ugu gabanin waxaa isku mida hadday bariga joogaan iyo hadday badda joogaan hadday burcad badda joogta tahay iyo burcad bannaan joogta haddii ay tahayna xukunka sharciga waa xiraab iyo qutaacu ariiqo qayb lusuusu lmuslimiin ka mida weeyo iyagana xukunkooda markii xukum islaami a la helo isku mid wey xukmu lxiraaba baa lagu wada fulin masaladaan kusoo gabagabaynayo masalada horey iga soo hordegteen weeyo maalinka dhaweyta waa wax dhacay baa la yidhaha say wax u dhaceen ma aqaano laakiin intaan wararka ka maqlayay niman isbaari iyo burcad lagu soo qabtay bay ahaayeen nin faqiih iska dhigayay oo idaacadda b b c laga waraysanayo baan maqlay anigoo gaari saaran intaan idaacadda shitay maxaa dhexmu dalmar baa laga waraysanayay marka faqiihgu iska dhigayo wuxuu yidhi caamulmajaaca markii la joogay iyo caamulramaada cumar xuduuda ma fulino gaajaa jirtay in la fuliyo ma ahayn masaladaasi laba labadaba kow horta atharka cumar ma asixin kama sugna qisaduna duruuqdeeda iyo asaaniideeda marka laysu soo ururiyo xadiidku waa xadiidka hishaam bni curwata can abiihi can yaxya bni cabdiraxmaan ibni xaatibin anna raqiiqa lixaatibin baa neef bay xadeen waa loo soo qayliyay cumar wayna qasheen markii hal la gooyo kahiir ibni salti nin la yidhaahdo u diray hal la gooyo marka la yidhi baa cumar war lagu soo celiyey war nimanka gaajaa u geysay baa la yidhi xaatib buu u yeeray waa maqlay buu yihi nimanka inaad gaajo ku disho oo nafi u geysay oo xataa xaaraan ayna ka xishoonin gaajada haysa darteed neefkii qiimihiisa baan kuliba ganaax baan kaa qaadi ninkii reer museyne lahaa buu u yeeray riwaayadku waa siay sheegayaan markaasuu yihi hashaada in misa ay joogtay wallaahi waxaan ku diiday buu yihi 400 oo dirham 800 baan ka dhigay buu yihi waree xaatib uu 800 bix atharka horta waa atharka sanad ahaan ma sugna akharu turuuqi hishaam bni curwa waxaa ka wariyey maalik ibni anas iyo xamaad ibni salama iyo jacfar ibnu cawnin iyo macmur ibnu raashidin
عن يحيى بن عبد الرحمن بن حاطب إنه ما سو قارين حلقي عمر رضي الله عنه ولذلك أثر كسند كي سوى منقطع منقطع قيبة ضعيف كمدي هاي وتيبا يقول كل يجري وكل ما لم يتصل بحالي إسناده منقطع الأوصالي وضعيف برك أما رواية عبد الرزاق ورنا ويقاركود وحمودين من طريق ابن جريج عن هشام بن عروة عن يحيى بن عبد الرحمن بن حاطب عن نبي ولي هاي رواية الشهادة وي صوبتا ابن جريج ومر نقمه أفرتا إمدا هشام كودي ورية وخلافي أما رواية ابن وهب يقاركود يسوق قوليان إنه مالك كوري عبد الرحمن بن أبي حاتم بن حاتم وشاقي رواية وهمية شدود وهي ولذلك ابن أبي حاتم مركو في علاله أبو زرع كويدي وحول التن وهمي وهي والصحيح عن يحيى بن عبد الرحمن بن حاتم أن عمر من السوقار الحلقيسي رضي الله عنه وأرضاه سترت تبارك الكوبات أثر كان ما أصيح وحا أصيحنا ونسقناهن عموم كالنصوص تأه حدود هل فوليتري قيد يا شرط لا وحره اثر ضعيف ونصحين عموم نصوص لا قما خصيص كره قولا واحدا عند اهل العلم قارن بين الصحيحين مودو اثر صحيحه وحلو تخصيصيا هلكا وخ كيرديدي مد لباد مسالهاس هو مساله السرقه وحنا وجه لوو يالاي الضرورات تبيح المحظورات من نفو ويابي انه خولي قاطو بناناي بختي او بنان بختا دواي خولا كره انو قاطو وي بناناي مسألة الحرابة ما بعابة مسألة الحرابة ضدك يقاتش إسنا إن وحبه هيسنين وحي يرايه هيستين كوح بلعنا وحوك وضعنا عيسى وضدك اللين عيسى وحولي حوك وضع قادنا يسو قولي ستا كوة ما بعابة وحا علماء كه الله ياري عام المجاعة حرابة لعافيري ما أرق ولي علماء عيتري مكا مسألك انتصال الله يسو هو راقه بعد ذلك ميديها نوالي بسوفر يسان أيوه الدوري سكيسني والبريدان أيوه هذا دير يا علماء كنيقتان ما نبغى البدريق عصبي يا مالحن وبعد كذي كلا ده دبي ولا ذكر دي دونا فصل فصل كنا وحال إذا دفع الصائل نك صوير علي نفط هذه مال كاجي عرض جاها صوير علي أنا ديسك علي سحب بعض هذا تي صومالي ذا بدن كذ معها الرهيب البام قال دي الرهيب الصوير رأي مسألة دم معها ومن قصيدة نك الله صار معه بأذن لب في نفسه نفتي سلا جارسيه أما دله أما نحبني صناعوا علوج يسته أو ماله مالك يسلا الله صار معه أو حريمه حاسس كيسية قهوين كيسلا الله صار معه أما قبله نلاي ولا له أو فقاتل عن ذلك كذا علما أو قتل وحد له فلا ضمان عليه وحد ضمان ذي الدنو الله ملاها مسألة ذلك وحكاها الله يا مؤلف رحمه الله تعالى قفك يوحد له حق ليه هذه نفتي صلى الله صعد دونته وأنك صعد دونته وصد ظلم يكو سورة تدي ونفت هذه آده قبحي ويدي أما مالك هذه نبوه دعادوني أما كدوني عرضك هذه هي الرحرك هذه هي قبلها هذه ورالها هي ددك أهلك هذه دمرك إنه فرح مايه وكفصد دوني أما فرح مين تايا كوسي قاسي قال ما هالنقطه أما واحد كسر كيا بهالنقطه يسكون مدوية جماعية مقدمات كيس يسكون مدوية قف كسيدة الدنيا نبي أن عليه الصلاة والسلام أيها ربي من قتل دون ماله دون ماله فهو شهيد قف يسوي حوري الدفاع عن يلا ديله شهيد ويا حقه كل انتي ومن قتل دون نفسه فهو شهيد نك يسوي نفتي الدفاع عيا قف دلائي بصوات دونتي اسكب علينا ينا فهو شهيد وي ومن قتل دون دينه فهو شهيد لكي دينتي سيلا صوير را وداد دينتي لدك علامة يوهي ماداني اسكب علينا اسكبنا شهيد وي ومن قتل دون أهله فهو شهيد لكي ريركي سيلا صور لكتو يدك علامة يسيدا كن انت شهيد وي معنى هذا حق وكدك علامة يي حقنا وكتاقنا مدام وحق كتاقنا قف قاسي قف كي لدك علامة ييبا باطل كتاقنايو هدو يسابو وحدلو فالقو إذن من وشرعقو وقالاضي بو السمييي ولذلك وحاكود بقم يا قاعدة الفقه هايدي مشهور كهيد أي هذا ما ترتب على مأذون فليس بمضمون لنكن فالقو السمييي
wuu banaanaa, maadaama wuu banaanaana hadhow wixii ka dhashay dandhowgeeda laguma laha. qaacidadana nusuus iyo adilo badan bay leedahay. waxaa ka mid a ninkii sutrada salaada lahaa, ninkii soo hormaraha iska celiyo, fainamaa falyuqaatilu, hala dagaalamo, fainamaa huwa shaytaanu, shaytaan waya iska celiyo. saa darteed iska celiso uu dhaco dhinto ama wax noqdo, waxba laguguma laha. maa tarataba calaa maaduunin falaysa bimadmuunin, waxaa ka mid a agoonta xoolahoodii, ninkan wax kala haysanin, xoolahoodiina dhaqaalaya oo ka shaqeeya bilmacruufi kaga qaado, hadhow ma dandhabayaa maya. maa tarataba calaa maaduunin falaysa bimadmuunin waa qaacido furuuc badan iyo nusuus iyo qawaacid badan oo sharciga oo sugaysa ay leedahay. masaladan haddaba waan kala qaadaynaa, axkaamteeda markii cumuuman uu xaqu leeyahay inuu dagaalamo, qofkii ku soo weeraray inuu iska celiyana uu xaqu leeyahay, haddii lagu dilana uu shahiid yahay, hadduu wax dilana aan dandhow iyo damaanad midna lagu lahayn, wax dembiyana aan ka soo gaaraynin, baynu waxba aynu u qaybin saddexdan: sawmadhin fii nafsihi aw maalihi aw xariimihi. horta midka saddexaad ee haweenkiisa ah, fuqahadu waxay ku ijmaaceen ninkii haweenkaaga iyo dadkaas ama gabar muslima inuu faraxumeeyo agtaada ku faraxumeeyo doona inaad dagaalanto difaacda waa waajib diineed wey, ma dayn kartid. haddaad cabsato dembi baad ku jirtaa, sababtoo ah maalka iyo nafta cirdhigaa ka khatarsan masaladan. maalku xoolahaaga adoon lagugula dagaalamin baad iska bixin kartaa sawmaha, naftaadana dagaal baabad u huri kartaa, fii waqti lfitanna kun cabdallaahi lmaqtuula baad noqon kartaa, laakiin fi lcirdi iyo sharaftooda marnaba lama bannayn karo, lama cafin karo. saa darteed iyada dagaalkeedu waa waajib ka adag ijmaacan, naf la difaacay iyo maal la difaacay cirdigaa ka waajibsan, taas waa ijmaac. xataa haddii uu dilo adiga damaan laguma laha nasan wa ijmaaca ninkii haddaad disho. taasi waa masalada koowaad. shaaficiyada waxay dhaheen hadduu naftiisaba in la dilo uu cabsado uu isaga carari karaa bay yidhaahdeen, maxaa yeelay cirdiga zinada ka dhalanaysa nafta la dilay iyo damkoo la daadiyaa ka weyn. marka naftiisa hadduu u cabsado inuu cararo, ruqsa iyo qiil ha loo siiyo, waxa laysku haysto adoo cabsaday inaad ka cararto naftaada u baqay, qiil ma helaysaa, mise waa dambaabaysaayo aad dhibatiday inaad hore u gasho wey. labadaas bay fuqahadu isku hayaan. amaa qadiyatu nafsi, naftaada marka ay soo gaarto waxay ku xiran tahay cidda kusoo weerartay, waxa kusoo weeraray waxa uu yahay bay ku xiran tahay. ma muslim ahaa mise qof kale noqoy? hadduusan muslim ahayn wuxuu dooniba ha noqdo, wuxuu dooniba ha noqdee difaaca nafta la difaacay waajib wey, inaad dagaalantana waajib wey. gaal baa kusoo weeraray, inaad tiraahdaa fitnaan ka cabsano anugu waan isdhiib yahay dile waan iska dayn, taasi diinta meella kagama taalo. fitna ka cabsigeedu waa muslim muslim inuu dila ka baqayo wey. ninkani waaba gaal kusoo weeraray oo kusoo maagay oo naftaada doonaya inaad naftaada u dullayso ood gaal isu dhiibtaay, dullinimo diineed weeye. dhimo intuu isagu ku dili lahaa adoo dagaalamaya ha ku dilo, laakiin intaad isu dhiibtay gowraca inaad tiraahdaay iyada meesha kuma jirto. oo haddaad dagaalanta muxuu ku yeeli markuu badayah uu ku dili soo ma, oo inuu ku dilo laba gooraba inuu ku dilu rabaaye dee rags gurayo indhaho waxaad ka goyn karto iyo waxaad u geysan karta samee. waxaa lamid a hadday baha intay waxa kusoo weeraray ama waraabiya bahallaa kusoo weeraray ama neef xoolaha kugu soo fakaday oo kusoo weeraray, de neef xoolaha naftayda fitnaan ka cabsano alqaatilu almaqtuulu fi nahri waan ka baqi, masalada ma taalo. waa neef xoolaha, xoolaha iyo gaalada iyo xayawaanaadka bahallada iyadu nafta in laga difaacay waa waajib. markay muslim noqoto, qof muslima markuu noqday waxaa kuu bannaan inaad isdifaacdo, waxaana kuu bannaan inaad hukunta iska dhigto aduu hataa rabtay idille. nasan kitaab iyo sunnaba way tilmaameen. kitaabkana qisadii ibni aadam baa lagu bilaabay, lagu tilmaamay. qaala laaqtulannaka, qaala inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin, lain basadta ilaya yadaka
لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. هلك واضحي كرتايو أدو جدد أضطاي إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك لبدا الدبيب الدوشي نعود رياتان رواه نسك السنة نوات المامايو نبي وكير إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار لو هذا النار بيقري رسولك إليه وحلي هذا القاتل قران ننك واحد لي فما بال المقتول ننك الذي ليسك محا النار قري وحجر النبي إنه كان حريصا على قتل صاحبه سيلك سنو واحد لي ورخبي فننتقى الله يسوى ما هنكاس هل غفتن كان النبي مركا لتشوغانا وأكيد دارمين وحان قطاع دونك إلهي المقتول الذي لي ولا تكن القاتل هنقنن مركا هذا يصور كباب الفتن ولم قطه أدو يدلو ليه كرام مسلم أضعت هاي أنا أكدر باي وحصوها رأي مالك مالك أنا دفاعتنا وعد لها هاي ومالك أنا دفاعت حق بعضو لها إن هذا دفاعنا يدفرها وقادنا ويكون بنان طهيو إن هذا سيسود عفيدو بابا كوب بناني صدح لن إساسي وكلا دويهين مركا لقاء هو بابك إلى حد انتلاك بيقفك واجب كتاه وعلى راكب الدابة قاديد كان انكسارا وحواجب كوا ضمان ما أتلفته وحي أيدي شيء إنه دن أبا واجب كوا دابته قاديد كيسي لنكي قاديد سارا وقان كذي حرق يدنا هيا قاديد كينا ونباته قيسته وحد نباته دي وقيستي استقال لك الدون يا مسؤولية دي ده قيس الشدا سينا وحال حكومة يا مسؤولية ديسة أو ضيعي بالله حكومة يا ninki masuuliyadi xoolaha ka saaray iyo gaadiidka ka saaray isagoo dayacana nabigu horu u xukumay calayhi salaatu wa salaam inuu dan dhabayo xadiidki barabni caazib radiyallahu anhu wa ardaahu wa baadhu sunan ay wariyay saxiixa markii xoolaha beeraha daaqa uu ka hadlayay waa kuula dadka beeraleyda maalintii waa inay beerahooda ilaashadaan dadka xoola dhaqatadaana xoolahooda waa inay habeenkii xifdiyaan hadii habeenkii xifdin waayaan way mas-uuliyadoodii dayacaan way habeenkii xooluhu beeraha cunaan xoolihii beertiina dan dhabaan baa lagu leeyahy saas darteed mas-uuliyaddii xoolaha kaa saarayd ama gaadiidkan kaa saarayd baa dayacday ama afkeeda ha ku dilo gaadiidku ama lugta ha ku dhufato wa min hunaabaa waxaad ka garatay gawaaridan hadda dadka laynaysa gaariga ninka darawalka baa dembigu galay iska leh haddii isaga ay dayacaadi ka timid وانا مسألة تفاصيل فافاهم بدن له وهذا مقام كذا نهين لكن عبد قاليد كي وحال مدة نم بعد روالة قاليد استيرين كيس استجع هيا بترول كيسين استجع كوي استجع هيا استجع أنا قبو تين كرا تك كلا مشى صارا وحي ووجا استجاريه يا دت كابنا كمرا يا يا دويا ده وحي ووجا استوى استجع لقى دونا يعني ودن دبو سمارة هذا وحيدا كان كذي قتاي gaariga ninkii lahaa baan annaga haysanaa gaariga nin kale in la qabsado qalad weeye waxba ma geysan isagu nin baa gaari qaatay ama darawal ha u ahaado ama nin ka soo ergistay ha ahaado ama nin uu qaraabtinimo u siiyey ha ahaado ama mid ka soo kiraystay ha ahaado gaariga ninkii lahaay xataa haddii uu gadaal ka saaran yahay ama goobta taagan yahay ma ka qaban karaa qofkaas isagu hadduusan isteerinkii usanayn darawal ka ahayn gaariga waxaa istaajintiisa iyo dhaqaajintiisa socodka xakamayntiisa dadka ka leexintiisa qofku dhufashadiisa mas-uuliyadda darawalka wey hal mid baa laga yaabaa inuu wax ku soo raaco cidaan mukallaf ahayn hadduu gaarigii idan ugu dhiibo oo furaha siiyo cidaan mukallaf ahayn ama maankiisu dhiman yahay mas-uuliyadda markaa isaga qayb buu qaadi laakiin gawaarida magaalada yaacaysa waxay geystaan gaariga ninka wadaa lagu leeyahay soomaalida markay ninkeenu saxba haysan arkaan darawalku kan wax ka heli maysine kii gaariga lahaa qaylaa ma qayliya ma qada weeye ninkaas ma wax keli iska lamiba kuleh oo nin isaga laftiisa laga yaabo in lagu dhufan karo oo gaarigii celin karin mas-uuliyaddeedu waa calaa raakibi daabati calaa maaliki daabati maaha gaadiidka ninka saaraa waxaa laga hadlayaa geel iyo fardal la saaran yahay xariggeedii nin baa wada lugteeda waa inuu ka leexiyaa meesha ciriiriga waa inuu ka duwaa waxay ku tuman lahayd ama ay qaniini lahayd
ama hadduu neef looyahay gees uu ku dhufan la waa inuu ka ilaaliya, waa mas-uuliyadda ugu saaranya. Soo wadadaba kuma aadinayo, gidaaradiiyo dhagxanta kalama leexanayo, dadkaba buu ka leexiyo. Mas-uuliyadda darawalka iska leh, wacalaa raakibi daabati, ninka saaran damaanu maa atlafatu, waxay dishay dandhowiisaa laga rabaa. Daabatu gaadiidkii uu saaraa waxay disho oo dhan isagaa dandhowiisa lagu leeyahay. masaladana tagi gawaariduna tafaasiil bay leedahay, laakiin aslan ninkan wuu waday buu dembi ku yeeshaa, laakiin wuu lahaa dembi kuma laha. isagoo leh buu wadi karaa, cid kalaa wadi karta, laakiin ninka mukallafka ahee wada bay mas-uuliyaddu saaran tahay. ama lahaado ama yaanu lahaanin. marka hore waxaan rabay qitaal ahli lbaqyi inaan ku daro innaga gaar inoo taabanaya. waayahan dambe ninba ninku la yar culloobo waa buqaadu iska leeyahay, meelaan mawdiceedii ahayn, laakiin waqtigii baa dhammaaday baan u maray. alxamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wamanwalaah. amaa bacd, kolba su-aaluhu waa ceel irmaan oo ma go-ane waxaynu ka gaarnoonbaynu wax ka dhahaynaa. qofkani ugu horreeya wuxuu leeyahay, haddii maradaada ay ku yaallaan ma sawiro xayawaan ha yaraadaan ama ha badnaadaan ma lagu tukan karaa? asalku xayawaanaadka inta madaxa haddii aad tirtirta waa lagu tukan karaa, mar ahaanna waa loo qabi karaa. marka koowaad, maradaadu haddii ay tahay maryaha hoos laga xirto oo kastoomooyinka iyo sokisyadaana iyana waa la xiran karaa, waa lagu tukan karaa. intaa wixii aan ahayn, salaadu way asixi, marada qabitaankeedana waa dembiyo ma bannaana. wuxuu yidhi, midka gurigayga aan ka kari waayo shukaansi asagoo doonayo ma diri karaa maya? haddii uu la kari waayo guriga, waxaa laga yaabaa guriguu naluuro ku og yahay. calaa kulli xaal, gurigiibuu wax ka shukaansanayaa, waa wax tacsiir iyo maxkamo dacwo mudan. qofka la leeyahay saailku waa qofku soo weeraray, waa inuu wax dilo ama wax kufsada doonaye. ninka nin guurdaydayaho meelaha gabdhiya ka soo galeen baad moodaay, waayahan wax wax guursadaaba lalayahay, haddii uu nin fiican yahay hagaaji. wuxuu yidhi, maandooriyaha sida jaadka iyo khamriga oo kale dad ayaa ka ganacsadaa, waxayna qiil ka dhigtaan daruurada daruuriyaad iyo wax kale oo qabanno oo shaqo ah ma haysanno. sidaa awgeed, inta aan shaqo tan ka dhaanta ka helayno, culimada way banneeyeen bay leeyihiin, balna ha iftiimi. intaan ogahay waxani waa muxaramaad, maalinta waxaad cunta haddaad weydan la garay, laakiin waan ka ganacsano. intaa magaalada waxun baa laga ganacsadaa, ninkii xalaal raadiyana abwaabul xalaal ma xirminoo ma waayo, oo camal xaraamu ma aha inkastoo uu badan yahay. marka saas darteed, intaan ogahay mayde magaaladan iyo inahan maan ka warqabaaye wax daruuro oo keenaysa jaad in laga ganacsado iyo maandoori iyo muxaramaadka cumuuman garan maayo. waxyaabihii mubaaxaadka ee laga ganacsanayo waa badan meel walba. haddii aan u qasto inaan qof dilo kuna dhufto waxyaabaha badanaa wax dila, balse qofkii badbaada maxaa igu waajiba? haddii dhaawicii qofkii gaaray unbaa xaqa sharciga la idin marino xad go-aan.